بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن داوديال كسو دواد وركة تلفاشن كا اس بي سي وقضب بضا وركة يغاد كدا وان دونتان وحاكم دا مدعوينها صوماليو او صحيحي شرعي بادرولك صوماليو ويهوريوان صحيحيان حلبان دا لبضا قل حلبان دا اقل كسر صوماليو وميل مريي هندسة شرعيات كدرشوين كقرنكا kal fadhigii 71aad ee golaha gurtida Soomaaliland oo looga hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland xildhibaan doore oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo taageeray shirweynuhu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan hase ahaatee qadar xayisiisa isku soo noqod wanaagsan daawadayaal haatan warkii oo fidsan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga baadroolka qaranka oo ay horey u meelmariyeen baarlamaanka labada aqal ee soomaaliya sida warbixinta ay noogu faahfaahinayay wariyaheena cabdirashiid sandheere مدحوينها جمهورية دا فدرال كالصومالي يا مدنى محمد عبد الله فرماجو ايا سيحي شرعي بطرول كدلك كدي مركي لوضع اقل بارلمان كجمهورية دا صومالي يا صود ميسترين هنانك شرعي كاقا ادنا لقنقل كيسا مدحوينها جمهورية دا صومالي يا مدنى محمد عبد الله فرماجو ايا تلمامي مهيمة دا الشعب كايدول نمى دا صومالي دا اولي هاي شرعي كان وهاقا يا حقوق دا موادنين تا اوليهين in looga faa'iideeyo qiraadka ceegaaga dhulkeena sharcigan ayaa xeendaab waxa uu noqonayaa kana ilaalinaya tagrifalka damaca shisheeye iyo musuqmaasuqa sidoo kale meel marinta sharciga batroolka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa ay maalgashayaasha caalamiga ah ay u muujinaysaa sida ay ugu go'an tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed kamiro dhalinta higsiga ku aadan xasiloonida dalka waa kan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta mudane cabdirashiid oo sharaxaad ka bixinaya sharcigan oo maanta madaxweynaha ansixiyay waad mahadsan tihiin maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalin kugu duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegista batroolka soomaaliya oo soo maray soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017kii soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama gol laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya bishii May 20kii 2019kii kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan janaayo bishan janaayo 5teedii 2020kii sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiya badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya ahmiyadda sharcigan uu qalinka u leeyahay waa ahmiyad aada u weyn oo ah in soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha allahu tacaala u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa isla markaasna ummadda soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan insha allah cabdirashiid sandheere raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho kal fadhigii 71aad ee golaha guurtida ee somaliland ayaa looga hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka somaliland sida warbixinta ay nagu faahfaahinayay wariyaheena warsamo laacdheere 84 xildhibaan ayaa ka soo qayb galay furitaanka kalfadhigii 71aad ee aqalka guurtida somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi saleebaan maxamuud aadan gudoomiye saleebaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ismaandhaafka xisbiyada iyo xukuumadda soomaaliland bariga shishe qolada warsagelihii iyo qolada hoose ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna hal walba wuxuun baa dhimanay
هذه سيده كسي سعته ده في التام باحيه يا انك هوجي انا نغوف في الدو الهي كما دغ لكن هول قلبي دعاي نغمو في الله هول قلبي وين اكو درا قولهن وحا واجب كو امرك تينو دحتغو قولهن ورو غدي اسك سارو او دحتغو او سجيجيدو انغا يا دولته و حلوين بينغا سار مركا مركا كلا دغتان دقسو وا لو بخاي تي الله يدا دقسو وي رو بخاي الهي راهينا لقب حق قلبيتك وحيلتي نكي قدم بيي واحد وحكتك ساقن ما رقنو والله بلمي ومديسين مدي قبصدين إلهي وناك خدم وقلت لك بيدنو يقع كيشيي وحي اي كوكا لما قدنا يقع كحساب تمي هذا ينوب بعضاً دوين جو قربان لكن إلهي كما دو تلكو انتي سكالة وهو ناكسين يهي واحد مودا دبايل عافي ما دينا هنا مرش دورة شو يكلغ لغا يلينا مدانا وين لغا بلنا هدانا والا غا يلينا يابا غايلة دا سنة ميل قرأي كسعوتا دو واحد مودا احساب تايين ونغم بمبوريني هل احساب تو حملانا واقع هلا اقبلو دور الشضو ومدى الواقع بطي مدى ينوى دعي ساوانا انو كاكاي قري مركا تي خلاف كي كردسا هدي هذا اللي هذا اللي هيو اللي هذا اللي هيو وحمدى دي سكبدل ياري ما تشيران وحسانا نقو غواه هدي مدة الله كو غبطو انه كو غبن كرو اولي برقة كم مسؤول كا دور الشدة اينا قلق قيب قلانا هذا الكنا يريان دور الشدة لو نقاقو والله غبن كرا هدي كلا وين لتي تميو اينا سيدا كو هول قلو اينا قنا الله نهينا لغبطو لكن دور الشدوى مهم تديار بينون هاي ان وحي ترحان قلينا ينا كدور حي ترحان قلينا قرنا عن ما قلينا بلي عن كدور قرنا عن ما كاضي هاي نو كدور برواغ بين تشوغنا الهي برواغ ويرسي قرنا نبطكو داغنا نبطكو عنو او نبطكو داغنا وحن كسو قبا قبينية كالفردقي كتو ضباطنات وينو فري إلهي بيض خير قباها كردقو بيض هول قلنا كردقو أن حقينتا وحن كعد سنية أجن دي سو ديار ما أجن دي إلا غايب شو halkii fadhi halkii la idinku qaybinaya hadii la idin qaybiyay fadhigii waa inoo dhamaaday fasax baa tiina doon maadsan warsame Saciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa xilibanada aqalka sare ee dawladda Soomaaliya ayaa meel mariyay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka sidoo warbixinta ay nagu faahfaahinay wariyaha Cabdi Rashiid Sandheere golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal kulanka 35aad kala fadhigiisa lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ajendaha kulanka waxa uu ahaa aqrinta hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal kulanka maanta ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Haashi Cabdullaahi oo weeliyaan labadiisa ku xigeen ugu horeen gudoomiyaha gudiga ku meelgaarka ah ee hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa golaha aqalka sare ka hor akhriyay aqrinta saddexaad ee hindis sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ee heer federaal
gudiga kumeelgaarka ee kabaarandega hindisa sharciyada doorashooyinka qaranka ee golaha qaranka sare wuxuu hor keenay hindisa sharciyadkii golaha guud iyadoo golahu doodiisii koobaad ka yeeshay 29-kii bisha 2-da 2020-ka halka doodiisii labaad uu golahu ka yeeshay 10-da 2020-ka iyadoo senatarada si wax ku ool ah uga dhiibtay talooyin muhiim ah oo ku saabsan qodobada hindisa sharciyadkan 2-da 2020-ka guddiga si uu uga baaraandeego talooyinkii senatarada wuxuu yeeshay kulan uga tashanayo arrinkaasi ugu dambeyntiina 4-da 2020-ka kulanku guddigu wuxuu soo gabagabeeyey dib u eegista talooyinkii senatarada iyo diyaarinta warbixintii arrinta saddexaad haddaba guddigu wuxuu halkan ku soo gudbin doonaa qodobadii ay senatarada sharafta leh soo jeediyeen ee ku saabsan hindisa sharciyadka iyo go-aanadii guddigu ee la xiriiray talo soo jeedintaas senatarka ugu horeeya waa senatar Ilyaas Cali Xasan talada uu soo jeeday waxa uu yiri ayaa sheegay in hindisa sharciyadkan uu yahay mid muhiim u ah in dalka si ay doorasho uga dhacdo sidoo kale senatarka ayaa uga mahadceliyey guddiga kasoo shaqeynta hindisa sharciyadkan wuxuuna soo jeediyey in isla maanta lasoo gabagabeeyey dooda golaha kadibna la marsiiyo akhrinta saddexaad oo cod loo qaado guddigu wuxuu uga mahadcelinayaa senatarka soo jeedintaasi senatar Cusmaan Axmed Mucow senatarka wuxuu soo jeediyey qodob 21-aad fakradii saddexaad in oraahda meel kasta oo suurtalga ah in lagu bedelo dhammaan gobollada dalka intii suurtagal ahaa tala soo jeedintaas lama tixgelin sababtoo ah doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka oo idil waxa lagu xusay fakradiisa labaad oo isla qodobkan dabcan oo suurtagal ah sidoo kale senatarka wuxuu soo jeediyey in isla qodobkan fakradiisa afraad oo oraahda dowlad goboleedka lagu bedelo dowladaha xubnaha ka baxa dowladda federaalka tala soo jeedintaasi waa la qaatay guddiguna wuxuu oraahda wuxuu u dhigay sidaan dowladaha goboleedka ku bedelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sidoo kale senatarku wuxuu soo jeediyey isla qodobkan in laga saaro fakradiisa shanaad tala soo jeedintaas lama tixgelin sababtoo ah fakradani waxay xiganaysaa qodobka 72-aad ee dastuurka kumeelgaarka xarafkiisa si waxayna ka hadlaysaa isu dheelitirka matalaada bulsho ee kuraasta ee kama hadlayso qaybinta kuraasta fakradaas senatar badanaa ka hadlay waxa uu guddigu uu ku fasiray maadaama qodobka 72-aad ee dastuurka A iyo B iyo C uu yahay si qayb ka mid ay tahay qodobka ka horreeya 4-aadna oo soo xiganaayo isla qodobka 72-aad oo labadaas qodob ka kooban waxa uu guddigu arkaa in arrintani ay ka hadlayso doorashada oo keliya ee aysan haba yaraatay xiriir lalahaynin wax la yidhaahdo qaybinta kuraasta aqalka taas marka inay caddaatay qaab fakradaas ugu dambeyn guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdixaash Cabdullaahi ayaa ku dhawaaqay natiijada sharcigan doorashooyinka qaranka ee heer federaal sharcigan ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay dalka waxaana kulanka maanta ogolaaday 72 sanatar oo kulanka fadhiisay halka 6 ka mid ah sanataradana ay diideen cidka aan mustaynimaysan jirin Cabdirashiid Sandheere raadiyo ee telefishinka SBC Muqdisho wafdi hoggaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Cumaan sida warbixintayna ugu faahfaahinay wariyaha Cabdirashiid Sandheere gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka jordan halkaas oo ugu qayb galayaan shirka degdega ah ee baarlamaanada carabta oo looga hadlayo waxa loogu yeeray heshiiska qarniga u dhowaan oo saxiixay madaxweynaha mareykanka gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo wafdigan uu hoggaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee dalka Cumaan ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dalka Cumaan waxaana lagu wadaa kulamo gooni gooni ah inay la qaataan mas-uuliyiinta dalka Cumaan soo dhaweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Cali Jaamac Jingili oo ka mid ah wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka waxa uuna sharaxayaa muhiimadda uu shirkan u leeyahay dowladda Soomaaliya magaalada Cumaan ee dalka Urdun soo gaaray gudoomiyihii golaha shacabiga His Excellency Mursal wuxuu u yimi shir aan caadi ahayn waa shirkii 30-aad aan caadiga ahayn ee gudoomiyeyaasha baarlamaanada carabtu ay ku shirayeen qaybta IBU-du waa baarlamaanada waa midowga baarlamaanada adduunka qaybteeda carabta waxaana laga shirayaa oo shirkan degdega ah la isugu yeeray deal of the century heshiiskii
وسوشيدي ترامب بحوين ترامب كوساب سنة فلسطين بعدك دق لسوية ري أرنتاس أورنانتي ولا وين أي كم وشين دولة ده إسلامك يا عربته شركة دق دق بها موقف مليسان سيدي اللغة قادن لها أرنتاس وحكس كهر يا شركة ميدوغا بارلمان دونك كدعي دونا جنيفا برتمها أبريل موقف كاس إلى دونك نحد لغارسيو ميدوغا بارلمان دونك لغارسيو عالم كان لغارسيو إن شعوبت عربيد وكيل لدو دا رسمي غوا وبارلمان ندا وقدومي شودو أيمان تشوغان عمان أردن إن بريتو الشركة سيدي دونا شركة سنعيكا سوصالي دونان باق يو قعانو أدادك وكساب سنعرد عبد الرشيد سندري راضيه إي تلفشيك إس بي سي مقدشو وزيرك وحبرشادة بونتلان أيا بوغضي دوكسيغ سرعي بوصاصة بابليك أي مغارد بوصاصو سيدو وربحنتا ينا وقفا فاهين يوريه نحمسي عبد الرشيد جامع كورمير كوسير كوسارد وحبرشادة بنتلان وحكوه هلين ايي اقاسيما تعلين تساريه وسارد وحبرشادة وحينا كورمير كودا كتاقين دوكسيكا ساريه مقالادة بوصاصو يغونا هالكاسي كسو دوويين مامول كيسكول كاسي يسيدو كاليه قدوميا وحبرشادة يقوبال كباري وسير كايا وحاو كورميري قيباك لدوان وككوبين يهي اسكول كبوصاصو بابلك سيكندري اسكول يساقونا سيدو كاليه قوب فقارا كلها اللي ارديد وحكبارتي اسكول كاسي وغانا مهد iyay kaalintii ay iskuulkan uu ka galay imtixaanaadkii Puntland maamulaha dugsiga sare ee magaalada Boosaaso Maxamuud Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyay iskuulkan iyo ardayda dhigata dugsiga ugu badan ee dugsi sare ardayda ugu badan ee dhigatay magaalada Boosaaso dugsiga sare waxa dhigata arday gaaraysa 1300 ku dhow wuxuu shaqeeyaa laba shifti oo gelinka dambe oo ay dhigtaan in dugsi form 1 ka ama 9aad ka iyo gelinka hore oo ay dhigtaan in form 2 iyo form 3 iyo form 4 ee ardayda form 4 ka sanadkan ka baxaysa dugsiga tiradu waa 260 iyo 1 arday weey waa laba stream waa science stream iyo arts stream insha Allah taala waxaan leeyahay ku soo dhawaada dugsiga Boosaaso Public Secondary School ee dugsigi ay xusuustiisu aanay weli ka sii bixin dadka oo aha horyaalkii sanadka inuu soo dhaafnay 2018-2019 ee dugsiga Puntland Shamsa Muuse Konte gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegtay in gobolka Bari uu kaalinta koowaad kaga jiro waxbarashada Puntland aan waa soo dhaweynayna wasiirka waxaan leenaa wasiir adiga iyo tiimkaaga ku soo dhawow gobolka Bari waxbarashada gobolka Bari waxa ila tahay ee dhigtaadu ka wardheer ee shanti sano u dambeysay waad maqashay iyaga galaya kaalinta koowaad walaba dugsigani sanadadii ugu dambeysay isaga koobka waday wax Ilaahay loogu shukriyo agaasima tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland maxamed axmed shirdoon ayaa waxa uu sheegay in sanadkan 600 oo arday ay heleen waxbarasho bilaash ah waxa rajaynaya ardaydu halka dambeysay sanadkii hore iyo kii kasii horeeyay waa la joogay dhamaantood ee waxbarasho ay heleen soo saasma waxaan ka rabaa markay idin keenay dadashaan inaa waqti gelisaan inaa soo baxdaan waxaan rajaynayaa inaad sidii aad role model kaga ahaydeen waxbarashada Puntland aad ugu sii haataan waxaan ku kalsoonahay iskoolkan tayadiisa iyo aqoontiisa iyo macallimiintiisa oo halkan in badan oo hore aan garanayay iyo in badan oo dambe aan garanayay ay joogaan inaad waqti gelisaan inaad noqotaan arday soo baxda oo dalkii dadka anfacda waxaan rajaynayaa waxaan idin balaqaadaynaa hadii la yiraahdo arday walba doorka uu galo inuu waxa uu ku leeyahay ku heli doono sanadkan dad 500 ku dhow ayaa deeq waxbarasho helay markaan ku darno kuwa aan seenay deeqaha waxbarasho ee kulliyadda macallimiinta tababarka ee GTech 600 bay ku dhawaanayaan deeqaha waxbarasho ee sanadkan wasaaradda ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa u mahadceliyay maamulka iskuulka iyo sidoo kale macallimiinta ardayda juhdiga ay ku bixiyaan ka hor taariikhda halka kan laga sheegay ee sanadihii ugu dambeeyay 4-5 sanadood ugu dambeeyay iyo 7 sano ugu dambeeyayba inuu tiigsanayay inuu noqdo iskuulka koowaad ee 9 gobol ee Puntland waxay ahayd farxad aad u weyn iyo tiigsi aad u fiican inaad gaadheen waxaan rajaynayaa marka koowaad
inaad horta taa ilaashataan inaydan ka dhicin kaalinta koowaad waana hubaa inaydan halkaa ka dhici doonin taariikhda iskuulka kani meel dheer bay gaadhay dabada oo dhan baa laga yaqaan waxaan anigu maalin u ahaa markii aan joogay dabada arday iskuulka ka dhigan jirtay oo qurbaha noogu timi oo noqday ardaydii ugu wanaagsanayd ee iskuulladii aanu ka shaqayn jirnay ugu sarreysay jaamacadihii dalkii anigu aan wax ka barayay macalinka aan ka ahaana jaamacadoodu ay shuruud la'aan ku qaateen. Xamse Cabdirashid, SBC Bosaaso. Macadka Ansaari Zuna ee degmada Buurtinle ayaa xalfad abaalmarina u qabtay ardada dhigata macadkaasi, sida warbixinta ay nagu faahfaahinayay wariyaheena Mowlid Koosh. munaasabadan oo ahayd mid ay goob joogayaalka ahaayeen maamulka macadka jamciyadda Ansaari Zuna iyo madarasada Madiina, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka, waalidiin iyo ardada macadka, ardadana lagu abaalmarinayay aqoonta ay barteen sana dugsiyeedkan ayaa macadka Ansaari Zuna waxa ugu talagalay inay ardada ku dhiirigeliyaan aqoontii lasoo baray. Haddaba waa kan Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta jamciyadda Ansaari Zuna oo sharaxayo waqtiyada ay wax ka bartaan macadka. Ardiga galinka hadduu dhigto misaal, ardiga habeenka dhigto ama ardiga maalinta dhigto, gabdhaha macadka dhigto, subaxii waxaa loo sameeyey hoolka jamciyadda Ansaari Zuna ayaa waxaa loogu sameeyey in la baro kutubadii sidii aan waagii hore u baran jirnay oo xilqaadka ahaa oo majaalista lagu baran jiray oo kitaabadii si tartiib ah dartii loo bari jiray. Ardiga marka wuxuu isku helay macadkii iyo muqararkiisii ee jaamacadda ugu talagashay iyo wuxuu isku helay aqoontii Allaahu musta'aan oo cilmigii ee culimadii hore ee ku aflaxeen ay wax ku barteen labadiiba uu helay. Xilli waxaa la barayaa kutubadii oo halkan uu ku barto iyo kutubo kale ayaa waxaa lagu barayaa iyadoo aan yacni xiso lahayn. Fiiri, macadka waxa weeye waxaa ka baxdo maalin kasta afar maado. Ardigana wuxuu fadhinayaa ugu yaraan markay uu yaraato laba saac iyo bar saddex saac. Waxa weeye macalimiin baa isku bedelayo. Maadadii waxay heli kartaa markay u badato soddon daqiiqo ama waxay helaysaa afartan daqiiqo. Sidoo kale gudoomiyaha jamciyadda Ansaari Zuna Sheekh Maxamed Guuleed Garcase ayaa isna goobta ka hadlay. Intaatiin hadda sii wada inta idinka maqan ugu yeera kuna bogaadiya annana way idinku ducaynaynaa. Sheekha iyo mashaayikhdiisa iyo macalimiinta waxaad leedahay ha ka daalin ee halkaa ka wada ku guulaysta Ilaahay idamkiisa. Dhinaca kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xogaayihii hore degmada Buurtinle, ayaa jamciyadda Ansaari Zuna ku ammaanay horumarada ballaaran ee ka wada degmada Buurtinle. Waxaan jamciyadda ku ammaanaynaa inay soo celiyeen arrintaas, dadaal badan ku bixiyeen shacabka reer Buurtinle, maamul iyo waxbarasho, magdoonka waxbarashada iyo maamulka degmadaba iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan ka codsanaynaa inay jamciyadda runtii la dhiirigeliyo, la garab istaago horumarka ay wadaan ay dadka reer Buurtinle qayb ka noqdaan, sababtoo ah qofku hadduu wax ku soo siiyay dalka iyo dadkaba waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Waxay yidhaahdeen cibaadatun bilaa cilmin ka kitaabatin cala almaa. Qofku inuu yidhaahdo waan cibaadaysanayaa cilmigeedii iyo aqoonteediina malihi, waxay la mid tahay qof yidhi biyaan wax ku dul qoraya. Qalinkan wax lagu qorta ina haysana, bal soo qaado biyo halkaa yaalla ku dul qor, wax kuu qormahayaa ma leh, ama baraag biyo meeshaa taalla ku dul qor, waxba kuma qormahayaan. Cibaado aan cilmi lahayn saas aynan u qormaynin una fadhinin waay. Qaar ka mid ah ardadii muddada dheer wax la soo barayay ayaa soo bandhigay aqoontii la soo baray. Thumma kunuu kamaa yaamala macallimakum minkum saaxibu naasi bixusni khulqi watabacuu sayyaa xasana tabcuhaa wacallimuu bikulli maa tacallamtumuu mahmaa kaana daa'ilan walaa taxtaqiruu min almacruufi shay'an walaw an talqa akhaaka biwajhi dalqin ina almucallima waddabiibi kilaahumaa laa yansaxaani idhumaa lam yukramaa fasbir lidaa'ika in tafawta dabiibuhu waqnac bijahlika in tafawta macalliman. Xildhibaan Jaamac Ashkari Cabdille oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa munaasabadda soo xiray isagoona dhanka kale baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaad maqlayseen maalmahan dambe in lagu muransanaa shahaadooyinkii Puntland ardayda ay siinaysay ama ay bixinaysay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland bay isku hayeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn in maanta arday muddo wax la soo barayay
oo waalidiinta wax baraysay ay duruufo kala gedisan ama baahyo kala gedisan ay ardada wax ku soo bareen in maanta la yidhaahdo waxbarashadiinnii wax shahaado ah oo ardayda lagu gudoonsiinayo ma jidho, iyadoo siyaasado iyo waxyaabo kale oo la ysku hayo waxbarashadii lasoo hoosgelinayo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed in arintan waxbarashada ah iyo siyaasadda la kala duwo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle. Macadka barashada culuubta diiniga iyo baadiga ee Daru Culuub ayaa baata dufcadii labaad ee ka qalinjibisay xifdinta qur-aanka kariimka ugu qabtay hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjibinayay ku dhawaad 30 arday. Xafladda ayaana waxaa ka soo qayb galay arday dhigata madarasada Daru Culuub, macalimiin, waalidiin iyo barti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Sheekha Cabdikariin Daahir Mahad Alle, wuxuuna ka warbixiyey sababta loo aasaasay madarasada barashada cilmi ibaadiga ee Daarul Culuub. Asbaabta loo aasaasay waa asbaabo badan, waxaa kamid ah sababka ugu horeeyo in daraasu qur-aani fii shuruudina. Markii la arkay qur-aankii inuu indiraasayo, ardayda qur-aanka marka ay soo dhameeyaan ee iskuullada ay tagaan, qur-aanka inaysan dib ugu laabanaynin oo qur-aankii maaragtay qofku uu noqonayo qofaa maaragtay qur-aankii aan garanay weliga aan soo marin. Sida maanta wadamo qaar ay ku dhacday iskuul iskuullada ka mid ah oo wadamada deriska lalaa aan dhiganayay, marka aan tegay waxyaabahaan kula yaabo waxaa ka mid ahaa cunuga sidii maaragtay laatiinka loo qoro uu garanayaa, laakiin sida loo qoro carabiyadii garan maayo. Qur-aan haba sheeginba carabiyadii xataa sida loo qoro garan maayo. Indiraaskaasi maaragtay dadkeenna muslimiinta uusan ugu dhicin ka kale waxaa isla goobta khudbado ku qotoba barashada diinta kasoo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda ka qalinjibinaysay maanta. dadkii iga horreeyey waddadii ay mareen in aan la qaybsado farxadda ardada qalin jibinayso iyo kuwa dariiqa ku soo jira iyo waalidiinta ardadu uu qalin jibinayaan iyo machadka iyo mucallimiinta ardada cilmiga halkan kasoo bandhigay soo saaray. Cilmulaxwaal, qof kasta oo muslim ah wuu ku waajibaya salaadaan aan dukanayno. Cilmigeeda barashadeeda waa waajib. Soonka aad soo maysay sanad kasta mar أيضا من فضائل القرآن الكريم أن القرآن يرفع صاحبه في الدنيا والآخرة. فضائل القرآن كوحكم بذ إنه كر يلايو وفق يساحب كيسة. فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. intaas kadib waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardadii maanta ka qalinjibinaysay madarasada. Magacaygu waa Sahra Cali Maxamed. Waxaan maanta aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qalinjibiyay dugsiga hoose dhexe sare ee macadka Daarul Culuum. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan macadkan ka dhameeyo. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa Allah mataqaana waqtiga ii gaarsiiyey, anigoo caafimaad qaban ii gaarsiiyey. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macalimiinteydii waxbarashadii igula soo dadaashay iyo sidoo kale waalidiinteyda ayagan garabkii igu soo siiyey. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay waalidiinta igu soo dadaalay iyo macalimiinta waxay barayeen. Maasha Allah. Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf la gudoonsiiyey ardadii ka qalinjibisay macadka barashada culuubta diiniga iyo baadiga ee Daarul Culuub, waxayna ku soo idlaatay farxad iyo reereen. Cabdiruur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
kulan ciyaareed kubada cagta oo u dhaxay kamoonka barakacayaasha ee magaalada Qarro ayaa la soo gabagabeeyay sida warbixinta ay ugu faafaahinaysa wariyahan xawiladan Cabdi Ibrahim. Sideed kooxood oo ka dhisan kamoonka barakacayaasha gudeedka magaalada Qarro ayaa finaalka kubada cagta oo ujeedkiisu ahaa dhaxalka bulshada ayaa galabta la soo gabagabeeyay waxaana finaalka kulankan isku arkay labada naadi ee kala ah New Shabelle iyo Blue Band. Ciyaar xiiso badan oo labada naadi ay soo bandhigeen kadib waxay ciyaartu ku soo ilaatay 2-0 oo koobka ay ku hanteen kooxda New Shabelle. Gudoomiyaha sportska ee kaamanka barakacayaasha duuleedka magaalada Qardho Maxamed Ibrahim Kureys ayaa ka waramay koobkan soo idlaaday sida ay ku soo socotay. Guddidii nala waday maamulka iyo ciyaar iyo hoosha ee nala soo waday ee ila soo dhameeyay ee ugu la soo dhameeyay sida sharafta badan waxa meeshaan inta aan wadnay isdhexgal bulsho aan ku wadnay hadii aan anaga ah anigoo ah gudoomiyaha barakacayaasha Kaam Shabelle waxaan meeshan aan ku sameeyneyn isdhexgal bulshada deegaanka iyo ADB-yada ama barakacayaasha sida u taqaanaan waxaas waxaan u sameeyneynaane waa si maaragtay aysan dhalinyarteena aysan naaga taariibin oo maaragtay markas aan gacanta ugu hayno in aan isdhexgal bulsho aan u sameyno waxaan u diideynaa si aysan maaragtay aqligooda aan loogu ciyaarin oo maaragtay si aysan balwada u baranin si aysan u baranin somaasnimo intaasi tan waxaan ugu talagalnay inay maaragtay sharafta iyo wanaag iyo inay sameeyaan in maaragtay waxaan markas aan u maaweelinaynaa ama kubaddaasi aan isdhexgal bulsho ugu sameynaynaa haddii aan nahay barakacayaasha iyo isdhexgal deegaankaba haddii aan ay yihiinba waxaan u sameynaynaa annagoo xataa aan nalagu siinaynin wax garab iyo hiil iyo aan nalagu siinaynin haddii tahay wasaaradda sports ee haddii tahay maaragtay degmadaba haddii tahay inkastoo aan nalagu siinaynin gacmo waxaan annaga maaragtay isxilqaannay oo xoogeyn ugu sameynayno oo xoogeyn ugu deeqayna dhalinyartan maaragtay hadda soo barbaareysa oo aan rabna xataa inay la minroodaan ama la jaanqaadaan caalamka inay la jaanqaadaan. Axmed Shaafi oo gudoomiyaha Kaam New Shabelle ayaa dhankiisa u mahadceliyey koobka muddadu socday dadkii ka qayb qaatay. Ilaah baa mahad iska leh maanta halkan waxaa ku soo gabagabooday koobkii afarta naadi Kaam Shabelle ay wadeen muddo hadduu la yiraahdo bil laba bilood ah ay wadeen ayaa ku soo gabagabooday iyadoo ay ciyaarayaan qaab horyaal ay u wadeen. Insha allah waxaa ku guuleystay koobkii hadduu la yiraahdo naadiga Kaam Shabelle la yiraahdo waxaa kaalinta labaad galay Fuyujar. Insha allahu tacaala imikana biladihi iyo koobka aan bixina. Asalaamu calaykum. Gabagabadii waxaa biladay abaalmarino lagu doosiyey ciyaaryahanadii kaalmaha ugu wanaagsan galay iyadoo koobkiina lagu wareejiyey kooxdii hanatay ee New Shabelle. Xabiladan Cabdi Warbaahinta SBC magaalada Qardho. Markaska Xazaanu Albasri ayaa tartan u qabtay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka magaalada Laascaanood sida warbixinta inagu faahfaahinayay wariyahan Cabdikariin Olol. Markaska Xasan Albasri ee ku yaalla magaalada Laascaanood ayaa u qabtay tartan lagu abaalmarinaya arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen waalidiinta iyo ardayda waxaana si weyn loogu mahadceliyey maamulaha markaska Xasan Albasri ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadaalka Qur-aanka ay ku bixinayaan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa in ardayda la abaalmariyo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Dirir isagoona sharaxay muhiimadda ay leedahay in Qur-aanka lagu dadaalo. Waxaa idinku khayr badan qofka bartay Ilaahay kitaabkiisa, dadkana baray oo ummadda baraya waa ka ugu khayr badan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayaa. Arlada dadka ugu khayrka badan adduunka marka la joogo waa dadka Ilaahay kitaabkiisa bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadaa dadka Ilaahay kitaabkiisa bartay, wuxuu Ilaahay hoos u dhigaa dadka kitaabka dayaca, sida Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay inoo sheegay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Xasan Albasri, wuxuuna ka hadlay ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Markiska Xasan Albasri xafladiisu ina kuma cusba oo waxaan filayaa xaflad dhowra ka horeeya oo fara badan baa ka horeeyey xafladdeena. Xafladihii hore unbay daba socotaa. Hadafka ugu muhiimsanaa xaflada aan u qabanay wuxuu ahaa baraarujin iyo towjiihaad aynu siinayno ardayda iyo dhammaan waalidiinta aynu siin doono iyo arday Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaysatay. Qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhameeyey waxay mudan yihiin in la maamuuso insha allahu tacaala. Marka labada hadaf ayaa muhiimaddu ahayd insha allahu tacaala. Marka kelmadda waxaan kusoo gabagabeyna kusoo ururinayaa qodobka koowaad, ardaydan maanta dhammaysatay Qur-aanka
iyo kuwa kale ee raba inay dhameystaan ee soo socdaba waxaan leeyahay muhiimada wax barashada laga faa'ida qofku inuu noqdo qof Allah subhanahu wa ta'ala ka cabsanaaya oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala yaqaan qofku waa inuu noqdo waa inuu qofku akhlaaq yeesho oo qofka quraanka aan baran qofkii quraanka bartay uu ka duwanaado ka akhlaaq bato ayaa la doonaya dugsiya sare iyo xaflada saasoo la dhigaan arki jiray ma barki jirin arday intay quraankii dhameysay xaflad loo sameeyay ma barki jirin maalin halka ka ninka la yaado maxamuud ibn noo yeeray iyo maanta labadaasun baan baarkay runtii waa wax lagu farxo waa wax la soo dhaweeyo quraanka ilaahay baa wax walba ugu qaalisan marka in quraankii kor loo qaado oo xaflada loo sameeyo oo dhalinyarada dhameysay la niyad geliyo kuwa baranayana loo la tuso aad iyo aad bay wanaagsan tahay waa arrin waalidiinta aan faraya ardaygu inuu wax barto oo uu soo baxo marka koowaad waalidkaas kale marka labaadna macallinka aad u dooratid ilmahaaga aad u geysid baa leh waxaa la doonayaa waalidku inuu horta macallinkiisa iyo ardaygu isu meeshuu dhigto uu barto aad iyo aad ugu bogaadinayaa hooyooyinka oo u hambalyeynaya maadaama ay iyagu meeshii macnaha aabaha iyo tii hooyada labadiiba hanteen booskaana ku jiraan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka waana soo dhaweynayaa arrintan aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddaynu nahay waalidiinta waxaan isfaraynaa inaan awlaadeenna yaryar ku dadaalo sidaan diinta ilaahay u bari lahayn wax lagu tanaado oo manfac iyo wanaag laga gaadho aakhira iyo adduunba wax ugu khayr badan waa diinta ilaahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka dhiga kuwa diintu anfacdo ku magaranaysay barwaaqooba haddayn dhimanana oo waalidiintu qaybtood dhimatana loon dhimanayna dhammaanteeni ilaahay ina kaga dhiga awlaada ubaxa ayna ka dambaysa kuwa inuu ku anfaca aakhira iyo adduunba insha allah bilmilaahi kariim aad baan u soo dhoweynayaa waxa weeye ubaxa soo kacaya iyo waalidiinta iyo dhallinyaradu kama maarmaan diinta ilaahay barashada qur-aanka kariimka in kor loo qaado ayaa markas kale u taagan yahay waxaana munaasabadani tahay mid dhowr jeer uu qabtay si bulshada magaalada laascaanood iyo gudaan gobolka soo loogu dhiirigeliyay in ardayda la geeyo qur-aanka kariimka dadko dhan in ay ku dadaalaan abdikariin nolol SBC magaalada laascaanood Baan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa taageeray khudbadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ku sheegay inuu ku baaqay shirweyne wada tashi oo la isugu imaan doono 15ka Maarso ee sanadkan siduu ugu faahfaahinayay warkaan wariyaheena Maxamed Axmed Salaad Cagta Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Baran waxa uu ku taageeray go'aamada ka soo baxay kulankii golaha xukuumadda Puntland uu hoggaaminayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ay ku yeesheen magaalada Boosaaso isla markaana uu madaxweynuhu ku baaqay inay kulan isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland heer maamul goboleed iyo heer federaal xildhibaanka arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa kulankan maanta waxa uu daaran yahay inaannu taageerno baaqi madaxweynaha oo ka soo saaray xukuumadda uu hoggaaminayo iyo madaxweynuhu ka soo saareen magaalada Boosaaso ee ku aadanaa shirki wada tashi ee madaxweynuhu ku baaqay ee ugu yeerayay labada gol ee u matala dawladda federaalka golaha sanadka iyo golaha shacabkaba iyo dhammaan isimada aqoonyahanka iyo siyaasiyiintaba oo lagaga tashinayay habkii loola dhaqmi lahaa dawladda federaalka uu hoggaaminayo maxamed cabdullaahi farmaajo oo muddooyinkii dambe uu jiray saluug iyo madmadow iyo wada tashi la'aan baaqaas uu yahay waxaanu maanta shirka jiraad u qabanay inaan ku taageerno haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka Puntland annagoo matalayna dhammaan gobollada Puntland baaqaasi wuxuu ahaa baaq aanay ka muuqanin tala maroorsi iyo kala talisnimo madaxweynuhu haddii uu maanta soo saari lahaayo xukuumaddiisuba talo maadaama iyaga loo igmaday inay hoggaamiyaan xukuumadda Puntland taladii waxay ku soo celiyeen dhammaan
intii la door bidayay in ay talada ka qayb qaadan karaan haday ahaan lahayd bulshada rayidka, isimada, aqoonyahanka iyo xubnaha wakiilada labada gole ee senedka iyo golaha baarlamaankaba. Anugu arrinkaa waxaan u aragnaa ka xildhibaan ahaan anagu package isku ah xukuumadda iyo golaha shacabkuba inuu madaxweyne iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen tallaabo aan hore Puntland looga qaadin oo taladii lala wadaagayo ciddii ay khusaysay. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaa loo igmaday inay garwadeen ka noqdaan ama hogaamiyaan talada Puntland. Hase ahaatee mugdiga iyo mudmudugu ku jira qaabkii loola shaqeyn lahaa xukuumadda federaalka markii uu goostay xarkaha, waxaad moodaa inaanu madaxweyne iyo xukuumaddiisu aanay talamaroosi samaysanin, laakiinse ay u soo celiyeen in ay la tashadaan cid alaale ciddii ay khusaysay noocay doontaba ha noqoto. Anoo ka mid ahaa xildhibaanadii xukuumadda Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani xukuumaddiisa xildhibaanadii ku dhaliili jiray in ay la xidhiidhaan dowladda federaalka oo ay wixii tabasho ah ay weydiistaan. Anoo ka mid ahaa ayaa haddana waxaa noo muuqata inay federaalku albaabada xidheen oo aanay rabin inayna cidna la hadlin oo ay dhagaha furaysteen oo ay shaqadoodii noqotay uun in marba Eritrea la tago, marna Ethiopia la tago, marba meelo kale la tago, halkay ka qurux badnayd in maamul goboleedada wax tabanaya loo tago oo la weydiiyo wax ay saluugsan yihiin oo garowa caasimadda Puntland iyo Kismaayo caasimadda Jubbaland ku meel gaarka ah in la tago maamul goboleedada lala dhiilgareeyo waxa safaradoodu loo beddelay safarad dibadda ah iyadoo lagu mashquulsan yahay in la soo saaro madaxweynayaal taageersan xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre oo madaxweynahana ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku bogaadinaynaa xukuumadda Puntland iyo madaxweynaheedaba qaabkii quruxda badnaa ee farshaxamaysnaa ee ay u soo dhigeen in ay talada ku soo celiyaan ciddii la doorbidayay oo ah isimo, siyaasiyiin, xildhibaanadu matalay labada golaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu mahad celinayaa, waanan ku taageersannahay. Waa Maxamed Axmed Salaad, S B C Baran. Shaqaalaha wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay la taliyaha wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Muuse Maxamed, wuxuuna bogaadiyay hanaanka iyo habmaamuska loo maamulay ololaha isxilqaan, wuxuuna ugu baaqay madaxda dalka iyo shacabkuba in ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee dalka ku dhiso. Wareegii 20-aad ama hawshii 20-aad ee aanu imaaneyno isxilqaan wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka badda, run ahaantii waxaan hubaa in wax badan oo qiimo leh isxilqaan lagu gudbiyey, isxilqaan lagu qabtay. Isxilqaan waxaan hubaa inay tahay wax aan fahamnay inaan qabsan karno oo aan ku guuleysan karno dhismaha waddanka inaan dib ugu soo celinno inay tahay ayaan fahamnay. Waxaan hubaa inay wax weyn u tari doonto dhallaanka soo socda, dhallaankeenna dambe inay u tari doonto. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii horey howlahan u soo qabtay oo maxaan ku oraahday iska wax u qabsa barnaamijkeedu ku soo shaqeeyey. Aan aad iyo aad ayaan uga mid ahaa waxyaabaha naga dumay dadkay dhibaayeen aan ka mid ahay. Maanta dhismaha dib loo keenay dadku faraxsanaan ka mid ah oo ka qayb qaadahaya, sharaf iyo taashalan inaan ka qayb qaadho, berigana ka qayb qaadho. Anigoo maxaan ku oraahday ku dhisaya barnaamijka isxilqaan. Isxilqaan waxaa lagu qabtay oo arkaysiin taalooyinkii lagu qabtay, waxaa lagu qabtay waxaahay garoonkii maxaan kuraa istaadi Muqdisho, waxaa lagu qabtay haddii alla kuro yahay meelo badan oo hadda aad arkaysiin oon ka dhawaajahay tiyaatarka ka mid ah howlihii hadda maanta dhammaaday. Inta waxaan u joognaa maanta inaan labarafiina ka shaqaynaan u joognaa maktabadda insha allahu tacaala, iyadana mar dhow gabagabarna oo tahay saasaan maxaan kuraa isxilqaan rabnaa inaan ku filino ummadda Soomaaliyeedna. waxaan u sheegaynaa howlaha isxilqaan wax kasta loo qabto waxaan aaminsanahay in xamar inta hadda joogta isxilqaan ay ku shaqeeyo aysanba aaminsanahay anigu. Ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ayaa ku socda si habsami leh, waxaana dhowaan lagu wadaa in xarig laga jaro xarunta tiyaatarka qaranka oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Bashiir Cabdiqaadir, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.
عيدن كدب دمسك سومالي لان يدولة هوسي مغالدة لاس عانود ايا بلابي قادس تا انتحان كعيدن كدب دمسك سومالي لان يقبل كسول سيدور بحنتا ينقوفا فاهني يوريه نعب دكرينو لل الدولة هوسي دقمة لاس عانود يمسولين كسعوتي عيدن كدب دمسك سومالي لان ايا كوا سوساكا وبلابي سير رسمية امتحان كالغو قادن عيدن كدب دمسك دقمة لاس عانود امتحان كان ايا لغو قادن يا قرون كعبد بلا عبدية كويا لما قلد لاس عانود وعن الكاسي سوء يميدا دان يرا دف ربضان ويقو الدانين يأينا يكم من نقضان اقول استياشا عيدن كدب دمسك دقمة لاس عانود والرجين يندوانتني لهول قريو وقرن الكاسي وحاكا الله مسؤولين تكلا دوانا يقو الرئيان دولة دوسية دقمة لاس عانود يسراكيل كسعوتي عيدن كدب دمسك سومالي لان وحين اول رجيين ان امتحان كاسي عدالة الله وقاضي يقف كستان وكسو بحيو قلن كيسا ياقون توليه هاي بانت واحد شوقنا كرونك عبد بلاء هلك واحد شوقا ارديدي امر دالن يردي سواح رئيستي ان يكمل نقطو عيدن كدن دمسك امقال لاس عانود فمات هلك هرتي نفرديا كل مالهم وينو فرحات بينوت هاي إن دالن يرادة قبلكو أيها شو شقا عبور إيا شقو مركز تانا مامولك دوود هوسيو قلها ديگان كوحي وهي ليهيم دالن يرادة كنو المقال لاس عانود سيدي شقا عبور وهي ليهيد سيدي هوري وقسي ماري لهيد تانا وحكمت هاي يميلوين كيهيجي آنو هيكسيني ني إن شاء الله عدي كو قوليسي تانا دي شقا دي بحال كاكسي ودي دونتا أنا أقول لك أن أنا أتحرك في المنطقة التي أعيش فيها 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 halkan ku sugan qof walba nasiibkiisa iyo wixii laga doonayay ama dhararka ahaato ama miisaanka ahaato ayuu ku soo baxaya halka soo baxaya marka koowaad in qalab la helo in xarun la sameeyo in shaqaale ciidan noqdo la soo xulo oo la toobaro kadibna waajibaadkii hawlgudashada la galo qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su'aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xiriira jidiska iyo miisaanka weynad ka wada gudubtaan insha Allahu ta'ala ciidanka dabdamiska Soomaaliland ayaa waxa uu yahay mid kaalin wanaagsan ka qaata dhibaatooyinka hadii jeer bulshada kala soo dirsa dhanka dabka magaalada Laascaanoodna waxay fursad u helaysaa sidii ay u heli lahayd ciidan ka shaqeeya arrimaha dabdamiska iyadoo dhawaan laga hirgelin doono magaalada Laascaanood xarunta ciidankaasi iska lahaa iyadoona hore u jiray dabdamiskii joogay ee uga shaqeyn jiray kaasoo dawladda hoose ee degmada Laascaanood ay gacanta ku haysay maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascaanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dabdamiska sida idin muuqata dadweynaha gobolka Sool iyo dhalinyarta iyo dadka shaqo abuurka waxay isugu soo baxeen in maanta ka faa'iideystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalaha dandamiska sida idin muuqata waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada ilaahay taqaana aqoon laguma soo xulan garasho gaar la garanayo laguma soo xulan wixii xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dandamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliya soo saartay ayaa lagu kala saaray inta hesho waxa codsanaya inay si daacad ah u shaqeyso wadankooda iyo dalkoodana ay ka qayb qaataan waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo sidii hore u ballan qaaday gobolka Sool inuu gobolka Soomaaliland ka horreeyay inaannu dib dambe ka dambeyn doonin dadweynaha gobolkan wuxuu madaxweynaha ugu runtii ugu hambalyeeyay sanadkan marka uu dhashay 2020 nabadgelyada horumarka ay qaateen Abdulkariin Nolol SBC magaalada Laascaanood daawadayaal guud ahaan warkii telefishinka SBC oo idin ka imaanay studio-da magaalada Garowe waa naga inta warkan warka xiga inta ku kulmayna nabadiino.